السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دواد جيس توري تي في إن شاء الله مانتا waxaan isdul taagaynaa su-aal ku saabsan siyaabaha loo buuxiyo maxaan ku uraahideynay visaga turistiga ama visaga ama loo yaqaano résident temporaire-ka ee Canada xilliga visaga sidii loo buuxiyaa waayii hore waxaa jiri jirtay waxaan in dadku ay isdeblasin jireen ama ay tegi jireen ba lagu ku tegi jireen oo iyagoo adeegsanaya gaadiidka noocu doonaba ahaado diyaarad amba tareen waxay doonaan bay ku tagaan ambaasadada iyagoo laakiin document buuxiyay ay tegi jireen ambaasadka amba ka Nairobi amba ka kale waxaan ku raaxaynaa addis ku yaala waa dadka Djibouti joogan sheegaya kuwa kale ambaasadada kale u dhow wadanada ay joogan iyaguna ka buuxin jireen leeyahay imika siyaabaha kale loo buuxiyo online kamid ah ana kan baa lagu buuxiyaa xilliga waas leeyaynaa sida loo buuxiyo insha Allah maanta visaga visitorka bismillaahir rahmaanir rahiim hore baan galaynaa shan qodob yaad insha Allah yaan wada arki doonaa maanta waa practice weyn videogani xilliga shanta qodob waxa weeye ka ugu horeysa waa Google kan tagaynaa demande de visa online ma qorayna talabaad waxaan waxayna contman yaan creatinaa contkaas wuxuu baahan inaad email hore u sii leedahay waa email qof walba Djibouti maanta waxa weeyaan email uu leeyahay waa sida waxay noqotay guriga aad deganto kale ta address bay noqotay oo virtual xilliga qof walba uu leeyahay tasaddexaad waxa weeyaan kolka aan waxayno kontka aan creeyno ka creeynayna baashad ay leeyihiin maxaan ku uraahideynay qolada immigration Canada ay leeyihiin yan baashada ma ka waxaynayna oo baashada qura laga waxaysto weeyaan kolkaasi aan dhamayno taas waxaa is activeyn doona wax la yiraahdo formulaarkii muhiimka ahaa ee la buuxinayay aad magacaaga ku qoraysay waxyaabihii lagaga baahnaa ee ku cadeynaya adiga iyo siyaabihii aad weydiisan lahayd visaga turistiga ku formulaga qaybka afraad ka buuxisid waxay ku siinayaan dolal meelyaal baa jira aad bixi document lagaga baahan yahay aad passport noqoto haday noqoto identity haday noqoto haday noqoto waxyaabo kale oo cadeyn kale oo ziyaada amba waraaqada kale oo la buuxinay haday noqoto amba sawir haday noqoto dhul baa jira ay ugu tala galeen dhulkaan baad ku dhexridaysaa maslaagina insha Allah hore uun galno bismillaahir rahmaanir rahiim tan waa liyaangi suqsiga saad arkaysiin liyaanga hadiya jeer video walba aan ila qaybsato suqsigiisan siyaa halka laga keenay sida inuu insha Allah aad waxaan karisiin laga wasla waxaanina maanta oo practice weyn videogan bismillaah okay ma xiliga waa siidkii uu nagay siidka waxaan yara xasuusinayaa siid wal oo wax ku buuxinayo horta waa muhiim waan xasuusin doona hadiya jeer waa in aad egtiin qoful kaarin uu leeyahay kaas waa muhiim weeyaan baski waa dalka Canada ya cadeynaysa xiliga waxa ka dhiganta domainkaas wuxuu u maxaan ku uraahideynay u reservation yahay amba iskale khaasatan Canada iskale isku badan oo u eeg baa jira ay dadka badi ku khaldaan oo lagu dhaco iska ilaaliya waa inuu qoful kaari yeesho amba dad ku klikaysiin waa inuu https ku noqonaya waa isla mid kuma baahnid inaad sii gareetid laakiin qoful kaari oo hadiya jeerkaaga browser kaste amba maxaan ku uraahideynay dad Google Chrome isticmaashin nabiga dad Google Chrome amba Edge dad isticmaashin internet waxa ka duuntid baa isticmaash amba Firefox inta way ku soo saarayaan qoful kaari okay horeyaan galno bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan niri waxaan weydiisanaynaa waa visiter warnayna donc halkan warnayna ka visiter tiraadi présenter une demande de visa de visiteur la soo bixi okay ma cliquer waxaan soo baxaya halkan visa de visiteur au sujet de document waxaan soo bixi au sujet de document laga waxyaabo halkan akhrisin karisiin baa jira oo waa maxaan ku ran kipe visiter iyana way ni sheegayaan laga muhiimadu waa waqtiga inta la visitain karayo waxyaabo badan bay halkan niga sheekeynayaan in hadal lagu daalin toos baan galayna wax loo baahan yahay présenter une demande baan ornayna halkan ka présenter nisid laba ku siinayaan hadaf papier ku waxaynaysid amba online anda waxaan niri waa online okay online ma qaadana go laga ku klikaysid amba aad ku dhifatid waxay ku siinaysaa in document halka baashadan bay ku siinaysaa baashadan halka yar waxa ku qornaan doona présenter une demande de visa visiteur okay on ku dhifanayna laba option halka ku soo baxaya option 1 et option 2 labada option waxa weeyaan 2 waa badiga waa partner weeyaan dad ku klikaysiin waa tusi karaya waa baanan dadka halkan badiga jooga ya isticmaala option 2 ga
oo baanan kula halkan liga baankiisa ku xidhi karaya toos ku galaya inagu laakiin ma baahnid in baanna wax ku lahaatiin ku Djibouti dadka Djibouti jooga amba wadannada kale jooga Turkiga amba Masar amba Scandinavia amba ku Europe kale joogaba reer Djibouti raba inay dalka Canada yimaadaan waxa weeyaan halkan ba ouvrir une session ba oran kolka tiraadid halkan c'est connecté wuxuu ku siinaya kolkaaba qayb ku siinaya champ wax lagu qorayo halkanna midigtaadana waxaad ku haysaa kolkaad is enregistrate wax weyn anagu iminka waa jidid baan nahay wali waxba ma lihin hore baan u soo niri halkan inaan itaabku itaabayaasha dad soo igteen waa google ka waan ku dhifanay iminka waxaan joognaa tii labaad baan joognaa email waa inaad si diyaarsatid oo lahaatid xilliga halkan c'est connecté sab halkan kolka dambe ugu klikino waa inaan is enregistrate soo enregistrate baan oran j'accepte kolka accepte tirahdid halkan magac baad dooranaysaa magac ama geesi tolyer baan dooranayaa okay bismillah sadwarkiisin hoosta halkan waxaan siinaysaa hadduu wuxuu xun yahay ama karakter kale hadaad qaadatid baa idin ka soo qaadan kan taabto kanoo kale haddaad taabto waa mamnuuc ugu horna karakter special ma isticmaali karaysid kule haddii 8 uu ka yahay aan isticmaalo 5 na halkan buu ku sheegayaa wuxuu ku leeyahay waa inaad buuxisid 8 karakter weyn ka badnaato chiffre au plus 7 chiffre kama badi karaysid oo aan daa qoro arsama oo 7 ka badiyo waa xilliga waxa goorna mamnuuc ugu hornaya fahanta bismillah clear isticmaalku noqonayna ay waxaan leenahay geesi tolyer baan isku registreni haye masha Allah wuxuu ka oran dooro mudpass hadii jeer mudpass ka dooranaysin halka yar baad eeg waa inuu waxaas ku dhawdo akhtar noqdaan hadii kale waa inaad continue aad ku dhifatid ma baahnid iska halkan buu kaaga sheegaya wixii waa khalad gabad leedahay uu kaali okay mid baan doornaa bismillah hay waxaan doornaa mudpass اللهم صل على محمد اوكي مودباس baan qaadanayna laga wuxuu geleeyay imika mudpass waxba meel mudpass ba identity geleeyay marhaba okay laga aan bedelayna waxaan oranaynaa maxaan ku uraahideynay mudpass kalo identity aska hore waa loo isticmaalay baalkan buu leeyahay okay mudpass waxaan isticmaalaynaa oo cidba ayna ay isticmaalin ilaa imika waa kan xilliga ilaa tilbaalkan uu ekaado inuu magacaagan uu ekaado maaha bay ku leeyihiin xilliga halkan buu nooga sheegay waxaad arkaysiin oo ku dhan mid baan isticmaalnaa insha allah waa ka taas iyo waa ka xilliga xaggeed mudpass identity buu halkan yiri donc waxa weeyaan wuxuu leeyahay uu yiri baalkan mudpass identity donc hore baa loo isticmaalay ka dhigan tahay mid kale yaan soo doodoonayna insha allah haddii ilaahay na gaarsiiyo waa kan أنا استعمالنا donc mot de passe identique بهذا يجري فهالكم منوشة قد جاء mot de passe identique donc وحاكرو نوع هاري وحن استعمالنا مثلا أيجنا بري سادوار كيسين وهذا يجري روشة قد mot de passe كا سيا كجدينيا وأرني وحي هو identique أم identique معها okay donc xiliga qorshoon kala baharay xiliga saan baarnayna ku suulinayna sadwar kiisinba hadda tiraadin okay ya shoogi kale ya noo haray midiya waka waan buuxnay maxaa kan tusaysaa waxa laakiin mud paskinina iloodin ma ku suulin saan iloodin anigeeda la hadlaya waxa dhici karaysa waxaan kala dad bishid oo iloodin وانا هذا هو حيسيت سنقول فضات وقتي نسقاطة وكا أوكي وكو حيني هلكم حيو صارتو وحي وكل واختر انتو كم ريسبكتيني كوا ريسبكتيني انتو كلن هو ريسبكتيني إمكا بسم الله الرحمن الرحيم وقصعنانا هلكم سؤالو كويدينيا سؤالو كون كو حيسيني سيت سؤالها أنا وين الحسوس تدوية أوكي سؤالها أنا حبوج على هاي سؤال وحي بقى يوفضوا بنقاطها هذه جير أنا حسوسا كريو waxaan ugu jecelahay wuxuu ku leeyahay kan animalkaaga kan maxaan ku raahideynay haddaan islaagna allahumma salli ala muhammad kan baan ugu jecelahay kan waa easy weeyaan maxaan ugu jecelahay kolka yaraa aan maadka ugu jecelahay okay inaguna ma garanayo waxaan ugu jecelahaydeen xilligaa waxaad ugu jeceshahay baad qoraysaa halkan
وقفك دوني سنة حسيت حنكو راح يداني دوني سنة قفك من مقابل كا يتقرأ أنا ورط بدي وحن قرأ من مقابل كودي من قرأ لو وحن قرأ حواء un discours ma mère وأرم date mémorable أنا date الكوفيد كل واحد له يكرمه donc les gars كوفيد halkan waxaan ku qoran COVID-19 waa wax muhiim cidna ma iloobi karaysa covid-ku adduunkiibuu yurugay xiligaa covid ma ku qoran xiligaa waxaan si aan u iloobin eeg sidee waan yar tusi ama wax kale ma waxeeyo screenshot yar maan ka qaadanayaa capture d'écran loo yaqaano capture d'écran imaan ka qaadan intana ma iloobaysiin si aad u iloobin indiceyaasha oo ku dhan meel baan iska dhiganay xiligaa intan waa image meel bay oolaysaa insha allah meel baan ku registraysan haddaan ku sii soconno bismi illahi raxmaan raxiim annagoo sii soconayna waan buxbuxinay intuu ku dhawaan dooranay waxa weeyaan waxay ku weydiin doonaan kolkaad mudbaaskaaga garan weydid ama aad ku khaldantid oo waxyaabaha ay ku weydiinayaan waxay ku weydiinayaan su-aal monandis bay kuu qorayaan oo waxay ku oranayaan andiska mameer waa koo loo ilaa su-aasha wayna ka jawaabtid obligatoire tan bay ku weydiinayaan tan wayna ka jawaabtid tan bay ku weydiinayaan tan wayna ka jawaabtid xilligaa waa su-aalahay ku weydiin karayaan okay xilligaa halkan waad aragteen sidaad u aragteen muxuu iga leeyahay vous avez créé Wigil avec succès geesi tolyer waan waxaynay veuillez sélectionner continuer pour quitter les services waad continuer haddaad tirahdid waxaad tegaysaa waad tegaysaa waxaad tegaysaa maxaan ku raahideenay serviceka tegaysaa ku leeyahay baya français baan qaadanaynaa parfait waan samaysanay dib baan usoo laamaynaa wixii aan samaysanay haddaan idonte on sidii haddeer tool soo niraahno oo halkan ba tegno insha allah hadduu ilaahay na gaarsiiyo waan itusi kolkaad toos u galno présenté baan imkaan kareynay iminka dib baan u laamaynaa waan itus doonaa haddeer toole qaybta waxaan qaadanay ahayd enregistré bay ahayd ligaa iminka j'accepte okay waa kaa ligaa haddaad iminka dib u eegtiin muxuu siiyey formulaire buu siiyey créer un compte ligaa magacii baan ku qorayaa geesi halkan nom de famille tolyer ma oranaynaa adresskiisa waa geesi tolyer geesi tolyer saad u arkaysiinba geesi tolyer waa wax jira maaha waxa aan mooteynayo liga waa kuu jira haddaad doonaysiin waa kuu jira wuxuu ku dhanba halkan ku jira maxaan ku raahideenay geesi tolyer wax jira waa tolyer geesi tolyer gmail.com donc waa wax jira اللهم صل على سيدنا محمد لونغ وفرنسي ينقالنا وجيسي تولير سواء كيسي gmail.com وفي سنة واحدة سنة الصحة أمري كنت وحيني اللهم صل على سيدنا محمد مقدمين جيسي تولير وكا gmail.com اوكي ونقصوا بسم الله هل كان اوكي سؤالي ويدينيان سؤالهن waxa oranaynaa su'aalo ra'isiya sio waa su'aalo isku enregistré aniga ay kugu hor iskale mon pays dadul français en bas anglais ma fadul iskale mon pays Djibouti ma oran wax isiya talabaad waxa oran le nom de mon père abahay abdi waxa oran le nom de ma mère wa isiya hawa le nom de mon frère Zakaria okay liga waxana waa tii hoo kale waa inaad xasuusatid weeyaan isku su'aalaha waxa lagu weydiinayaa kolka dambe waa in hadii uu ka halaabo aad haysatid okay aan ku sii socono bismillaahir rahmaanir rahiim sidaad u arkaysiin ba kolkiiba waxaan galnay koonkii uu suuxiyay koonku imika sidaad u arkaysiin ba koonkii uu suuxiyay waa ka u jira maxaan iraahdeenay waxa weeyaan voir demande wax demande soumise imikaan ma hayno waxa weeyaan xiligaa waa inaan maxaan ku uraahdeenay demande aan maxaan ku urahdeen aan ku darno ajouter votre demande à votre compte baan oranaynaa xiligaa okay catégorie doonaysiin catégorie waa résident visa temporaire baan oranaynaa donc ok parle-nous de notre demande donc lié une demande existante maaha donc avec un programme au titre duquel vous avez présenté votre demande taas waa kolka aad hore usii weydiisatay weeyaan donc taasi waa okay donc imika haddaan dib u laamano donc retourner à la page de votre compte dans ce là maintenant donc wax imikaan aan
présentini ma jiro xilligaa kolkaad demoodka aan waxayna hadhowto waa arki doontiin tableau halkan iman doona insha allah oo toos isku waxaynay donc xilligaa présenter une demande pour venir au Canada donc xilligaa waxaan oranaynaa okay voilà maintenant donc on va visiteur présenter votre demande en ligne ok donc xilliga waa kan xilliga halkan maxaan doornay service-kii aad hadda arkaysiin halka waxaan doornay waa maxaan doonay inaan imano visiter waa isku mid haddaad kolka dambe haddaad etude u imanaysiin waa isla sidii ma u buuxbuuxinaysiin laakiin choix-yaashu baa kala duwanaanaya pendant combien de temps waxaan doonayaa inaan joogo temporairement ma 6 bilood wax ka yar mise wax ka badan anu 6 bilood wax ka yar ma oran hay waddanku waa halkee waa Djibouti اللهم صل على محمد دنمارك مع جيبوتي بسم الله اوكي جيبوتي هكا وحنا نقولوا quel est votre pays de résidence actuel Djibouti Bangala ok avez-vous un membre de votre famille qui est citoyen canadien hadou qof iniga oo Canada jooga dalka Canada oo walaalka walaasha maxaan ku raahideen ehelkaaga joogo wiiba oran hadii kalena nooma oranayna cidba nooma joogto Hey, quelle est votre date de naissance Bon, date que vous dites 1977. Allez, ok, juin. Et on a 27. Ok, 26 juin Djibouti. Ok, vous avez parfait. Ok, demande qui en blavena. Ok, donc avez-vous vécu au Canada? Canada m'a tout dit. immigration ما وديس بين لو مش قاعد تسوجوكتي وسوجو قال نو ولا شغلكم مدينه نو نكال ايمان ناو اوكي êtes-vous un résident مريكا يوحى كارتي ما هي تهدا هيتي ولا لا يو النصيب ويالتين هذا الورنيس بين هو شيغنا انا نو ورنينا شقكم لهين محاكو راهي ايتا سيفيل كاغا وسيدي ويان سيليباتير هي waxa tahay uba ku qoraysa kolkaas situation-ga aad ku jirtid maxaan ku uraahideen kolkaa ubaad ku qori haddii destination-ga aad doonaysid haddii ciyaal ku raacayaan haddii ku raacayn waxaan oranaynaa okay halkan waxaan oranaynaa célibataire waxaan oranaynaa quelle est votre province de destination si vous visitez plusieurs provinces moi haddaad kuwa kala doonaysid inaad visitaysiin destination-giina bon kuwa kala doonaysid waa arka quelle est votre province de destination anagu waa Quebec baan tegaynaa haddaad doonaysiin Ontario baan tegaynaa haddaad doonaysiin meesha degaysid okay 6 mois parfait xilligaa halkan waxay ku yiraahdeen inaad u fiirsataan mooyaan had iyo kolkii aan wixii aan soo ka buuxinay waxay yiraahdeen jawaabtii vous êtes admissible jouer xilligaa waxyaabihii aad buuxiso ku dhan waxay nabsadeen inaad admissible tahay okay continuer baan oranaynaa continuer ok donc xilligaa waxaan oranaynaa halkan visiter une famille ok donc xilligaa visiter un membre de maxaa doonaysa inaad visiter si ku leeyihiin ma affaire ma u tegaysaa haddaad u tegaysid maxaan ku raahayeenay kolkaa tourisme leeyahay ma waxaad ma tourisme u tegaysaa ma qof walaalkaa ay soo ziyaarinaysaa anagu maxaan leeyahay waa tourisme anagu tourisme u tegayna waan soo dalxiisana walaalahay ok donc halka waxay ku weydiinaya avez-vous un emploi dans le pays ha waan shaqeeyaa in maxaan ku raahayay possédez-vous une entreprise ma leedahay marxaba haddaad leedahay ani waxaan ugu lahaa badiga dadka maxaan iraahday tourisme weydiisanaya ama soo shaqayn waa company waa qof la shaqaynaya waad oran karaysaa oo maxaan ku uraahdeynay patron haddaad leedahay amba qof aad u shaqaynaysid taa waa oran karaysaa laakiin ma soo shaqaynaa oran company baa leeyahay inaad tiraahdo haddaad real mona hays aad hayn wax la hubo lahayn salaarkii wuxuu ku dhan waa inaad tiraahdo company baa leeyahay anigu waxaan oranayaa waan soo shaqeeyey company-na waa leeyahay company-gu sidaad moodaysid maaha waa wax kastoo qof kasta business kastuu leeyahay oo magac oo isriya patron leh waa company weyn hay dépendez-vous qof mad ku xidhantii qof dalxiisa oo wadan u dalxiisay oo dalxiis wadan kale u imanaya qof baan lacag ku xidhanahay maskaxdaada isticmaal uma malayna qof xidhnag laakiin waxaa dhici karaysa in walaalkaa halkan joogo ama hooyadaa degan tahay ama walaashaa degan tahay taa waa siyaabo kale ma garanaysa anigu kaa journaal baan soo qaadanaya dad badiga dad mooda joogaan halkan donc cidii nooma joogto war anagu waa isdabarnaa baan leenahay walaalaayo waxay waa iska siidana xoolahayga avez-vous voyagé dans d'autres pays tobankii sannadood ugu dambeeyey dhul maad u dhooftay waan u dhoofay
meel kastoo u dhooftay way jirtaa oo aad tegtay xilligaa ma u dhooftay ha 10 sanadood Djibouti haddaad joogtay way dhici karaysaa laakiin anoo u dhoofay yes tolyer u dhoofay dhulbu soo dalxiis hay allahumma salli ala Muhammad aan ku soconno halkan waxa qof mu ku raacaya avez-vous un membre walaala yaalkaaga qof mu kula socdaa bay ani cidi lama socdo waa kaliya weeyaan okay laakiin hadduu kula socdo waxbay ka bedelaysaa kumalihi wax dhibaato amba ma ku criminal ma soo waxaysay dad ma dishay may wax walaalka cidna ma dilin avez-vous subi halkan waxa weeyaan wax examen médical lagu wixii 12 bilood ugu dambeeyay dhakhtar ma lagu dhigay lagu hospitaliseeyay dhibaato weyn may ku dhacday waxyaabo badan bay ku weydiinayaan halkan wallahi safe baan ahay wax dhibaato alxamdulillah ilaa imika waan wanaagsanahay waa dhuk waan nabad weeyaan ma sha Allah hay okay voulez-vous présenter une demande pour un membre de famille qof ma u dhigaysa anu mikaanka liye ma socdaa baan yiri okay donnez-vous accès à vos demandes à quelqu'un qof ma rabta da donner si qof consultant ya kumatali kara qof avocat immigration kumatali kara in qof maxaa ku raahdanay registration waranu waxay aniga wataan leeyahay inay mutisho au cours des 10 dernières années avez-vous fourni halka empreinte qui va le goudiner parce qu'il empreinte ba dadka laga qaada xiliga waxa weey faraha ma laga dhigay maaha waxaan ku faraha laga dhigay kama dhigno waa qof baad haddaad even halkan doonaysa iska dhiibto kolka dambana ka cabsoonina faraha laga dhigayo aragsi maaha dhibaato male xiliga dadku halkan waa loo aqoonsan Djibouti waa loo qaabili karaya laakiin faraha baa laga dhigaya kama dhigno noloshaada xidhaysa no saw arkina laakiin ma laga dhigaa leeyihiin aniga may maanta faraha fariigu horeyaan dhigaya daawid tiraahid waxa kale tahay uma baahni in maxaan ku raahidana lacagta empreinte digitalka lagu bixiyo iyo ka reebaya laakiin un ka journal baan qaadanaya kaaga wali ma dhigin okay halkan des frais sont associés waxay leeyihiin lacag baad ku xiran maxaan ku raahidana abo demande ma bixinaysa lacagta hadii visa-ga ku dhiganaysid iyo empreinte kala lagu dhigay ha ma xabo ma bixinaya lacag diyaar ma waa hay okay pouvez-vous faire une copie numérique waxa ka dhigan tahay imika wixii wax en ligne donc xiliga wax documentation lagu weydiinayo ku dhan in photo wax kasto lagaga baahdo ma ku ridi karaysaa koodkan online ka isticmaalayno ha marxaba lana okay halkan waxay ku leeyihiin acquittez-vous les frais de traitement de votre demande en ligne wax walba ha diyaar baan yahay interag waa visa waa star waa sabixi karaya okay xiliga wixii su'aalaha aan ka soo jawaabno ku dhan halkan waa muraajico kale xiliga waxa waa inaad eegtid wax walba maxaan ku raahideenay saad u loobin tourisme tagina baan iri célibataire baan iri Quebec baan dooranay waxaan qaadanay employee ma shaqaysaa company ma leedahay waan ka soo jawaabnay dhaqaale waan iska haystaa maxaan ku raahdo 10 sano ugu dambeeyay waan dhoofay baan yiri allahumma salli ala Muhammad qof mu kula socda waa mayan yiri maxaan ku raahdo wax maad dishay noloshaada oo dad maad dishay maya baan yiri wax caafimaadkaaga maxaan ku 2 sanadkii ugu dambeeyay ma wax may kugu dhaceen oo nafsidaada wax ma qabtaa oo meel ma ku xanuunaysaa maya baan yiri ma wax qof kula socdaaba hadii la yiri maya baan yiri donnez-vous accès qof matali karaya maya baan yiri au cours des dernières 10 sano ugu dambeeyay ma laga qaaday faraha ma laga dhigaa yiri maya baan yiri laga waan dhigaya wax wixii lacag lagu weydiiyo ma bixin karaysaa diyaar ma tahay marxabaan yiri pouvez-vous faire une copie numérique ma wixii lagu weydiiyo ku dhan digital ma waxaan karaysaa numérique intood soo wada scanaysid iyagoo wada original iyo amba copy conform ma soo diri karaysaa oo ku dhexridi karaysaa sidka haabaan yiri wixii lacag ku saabsan oo ku dhan diyaar ma tahay ka visa-ga diyaar mu yahay haabaan yiri waxyaabo wax lagu weydiinaya oo ku dhan waxa weeyaan in la hubsado waxaana haysatid meeshana u socotid weeyaan okay bismillah okay wixii oo ku dhan waa ka laga wixii oo ku dhan waan dhamaynay waxay oo ku itaabiyaashu ku dhan waan dhamaynay in continue mo ornayna allahumma salli ala Muhammad sidaan horeba nigu soo yiri maxaan yiri koonkii waa diyaar imika koonkii saad u arkaysiinba waa diyaar hadda maxaan yiri dul baa jiri doonta niliga oranayo wax walba ku dhexrida waa kan fiisheegi halkan fiisheega oranaysa fiisheegi aad buuxisay halkan ka soo qaadaysaa oo waad ku dhexridaysaa haddaan soo laamano oo ku soo laamano waa halkan saad u arkaysiin tous les documents halkan waa IMM 5250 wala weydiinaya IMM 5250 waan tous donner inshallah waxyaabaha sidoo yihiin ma tahan lima buuxinay laakiin waxaan tusayay sida compte online loo créer sto visiteur amba visiteur ahaado amba étudiant ahaado
amba wuxuu doonaya laakiin compte en ligne ka Canada halka laga buuxiyo oo meel qura jirta waa meesha weyn compte-ka waa inaad lahaatiin waa muhiim weyn sidaaba loo waxaystaana une demande de visa touriste en ligne sidaaba loo waxaystaa xilligaa waxyaabahan oo ku dhan baad buuxinaysiin antécédent de voyage passeport kii baad ku ridaysiin inscription compagnie patente kii baad ku ridi preuve de ressources financières wixii lacag haystaa halka ku ridi maxaa ku raadin compte-kaaga saddexdii bilood ugu dambeeyay haddaad doonaysiin inaad micnaha haddaad ujeedin waa kuwan ku wada sheegaya wax kaste point-ga baad ku klikiinaysaa point d'interrogation-ga iyaad ku klikiinaysaa xilliga wax kaste way halkan way ku micnaynayaan iyo sidaad u arkaysiinba but kadib maxaad u dhoofaysaa wax kaste halkan waxay kuu sheegaysaa but kadib voyage waxa weeyaan waa billet d'avion aad réserviste baad ku daraysaa famille-gaaga wixii dad kula socdaan ama haddii kula socon wixii optionnel halka weyn annex 1 وكان وبالكن كله renseignement يك لنا فوني اللي جاب بالكن وحي العقل بحنين واكن واحد بحنا بيومتري وعشرين سديتن يبغى $1 فيزاجية أنت بعد بحنا سا بالكن ما كنت بحنا نوع نري وح والله قد ديار المقتل فكلنا ويتكون بحنا سا جوبا أرنا سا اللي جاب إميكا أدان سؤالنا وحي وكلنا وان رمينا أنت سو كلنا بس وحني تسيون إن شاء الله دولاني جرسيو بعلنا عن الشيء يو سيابها الكي كجيران اللهم صل على سيدنا محمد immigration إلى جواك وحيابها أنا الأركيسين هل كان وحويا سيدا دو أركيسين هل كان وحويا هل كان شن إنت وحني ويديني الواش وإنت وين وإم إنت وين ونوال فري ونوال تصدونا نوال أركان والفري وإيمن كم باوه الرأي ومحاك وراني ويدينا 54 09 56 69 F وفرنسي avec les gantailles هدارك هو anglais avec les gantailles كم با anglais on ملاي لكن فرنسي يبغى télécharger كده سينو حاجة كوري سوي إيمن 56 45 F ما كوري سينو نيسوا بحنا كذا وكان هدارك سين وحيابا أنت ونيسو سلكسيوني وأنت ماشي كل حجتة نتصي وحوين كو IM 52 57 هذا الابتين 52 57 واكن 52 57 B واكن 52 57 F هليا واكاس كاس واكاس ويان متكلا دير هالكن باسبور كسور دافتين 5 voilà 56 45 56 كم صور شغناي الكوران دي جنابا كلنا الكوران دي جنا 56 52 57 56 45 واكن وانجلي اللي بعتمله كان لما كان مذكور عننا اللي بعتمله وانجلي ما نري لكن هذا دوننا 56 45 وعرنا جوجل مارنا IMM 56 45 F مثلا المسين كان هو نجمع دايرو وإيزي ويان سيدنا مارنا سا وانجستري مارنا سا محاني راهداني هذا كان مارنا سا اللي جا انجستري waxaad imanaysaa oon maxaan ku raay meeshii aad rabtay aad ku enregistreynaysay umbaad meeshii aad rabtay umbaad ku enregistrayn aad doonaysay inaad ku enregistraysid xilligaa markaad meesha ku enregistraysid baalkii wixii oo ku dhan halkan bay kugu yaalaan listigii oo ku dhan aad arkayseen ni sheegay insha allah wuxuu ku dhan waad ku buuxisid waad soo qaadin waad ku dhex ridi kolkaad dhammaystirtid sortir umbaad oranaysaa kolkaad ka baxdid waxaad haysataa 60 cisho maalintaad bahalkan qaraarka qaaditid ee buuxisid 60 cisho iyaad haysataa si aad ku ixtiraami lahayd am aad maxaan ku raahayeen ku respectain lahayd maxaan iraahaydeenay aad ku buuxin lahayd intaas document ay ku weydiiyeen ay ka ilaaheen warqadahaas ku soo qaad 60 cisho haysataa maanta waa maxaan nahay août septembre octobre waxa weeyaan maanta août baan nahay liga waa jusqu'à waxaan haysanaa fin septembre ما يسمى اللي قال إحنا كعيش ويناد وحنا كله بسيطة كليات ده كوسس عنه هل كان ودرك دونتين بالكذا كيسين كونت كيني هذا كونت بتكل دي ما حكى لي هاي كونت بتكل دي هين ماشى محاك الجوفرنمان محاك رئيسي كيسة كونت بتكل دي هين كونت كاسينا والديمون بقى وحيستم كلي كانت اللي إحنا عيش يكسو لسه هذا تشتريه وحبات حمايسي أم حبات كحماده سوبريمي بعد أورن ديب دمون بعد بريزنتي ولا بس هل كيوم بعد قبل عريس شركة سيدي بعضو كلا سا بريزنتي بعض أورنو شركة هل كيوم بعد قبل وسيدي بعضو ولا سا محاك وراي بريزنتي une demande pour venir on va orner ça
hoosta baa tegi tii horaan waxaynay haddaan kala anuleeyo laakiin tii hore baan waxaynay heedo maxaan ku raahideenay waxay ahayd kii maxaan ku raahideenay demandkii maxaan ku raahideen même permis étudiant ku dhex jira oo résident temporaire bay rahaan oo global visiteur ka ku jira étudiant ku jira waxyaabo badan baa ku jira laakiin aan visiteur baan dooranay hadda express insha Allah waxyaabo dambo ka dambeyn details miduuno waa wixii immigration express ku xirahan baa jira taasna hadda doonayna buuxsid waa arag saamaatan oo bixin kari laakiin haddaan annulay mid haddaan soo laamo oo ku soo laamo dib haddaan soo laamo haddaan annulayo disponible buu noqonayaa maxaan ku raahideenay oo présenter iraaho halkan mid baa ku soo biiri waan buuxiyay haddaan annulay iraaho mid baa ku soo biiri oo automatiquement halkan mid baa igu soo biiri legaanu waxaan tusiyay ahayd waa tii touristiga laakiin étudiant waan tusi karayaa kalena waa waxaan karaysiin iyaga sidaa baa loo waxaystaa maxaan iraahdeenay itaabiyaasha aad arkayseen aan soo marnay yaa la wada maraa muhiimaduna waxa weyn waxa kuwa dukumoyaashaas oo ku dhanna waa inaad diyaarisiin saa hore saa nii tusay ahaydba waa shanta dukumo weeyaan 52 57b 52 57f 56 45f 50 waa e mais waa english ba ka dhiganta laakiin f manilé waa français 5409 maxaa ku raahideenay waa déclaration officielle d'union de fait antécédent du voyage chez les gars كان وفامي جاجا هذين كجينا ده ممشي الكراعين وبعنيسا كان وقتي لبضن وقوي برينسيبال كي هو حتى أنكس أني وين بحني كان وياه أنكس لا كان هو برينسيبال كان هو ديمون كي لا أدقني سويان يلا هذا كان فيزاجي أو ديسينيسي en tant que visiteur هذا ترانزيت تايم وقت لكن فيزيتور باندري كانوا هذه السنة وحكوا لنا بعنيسا كل الديتاي ما تلاقي مهمة دي ما هي إن نتصور تسيد اللود بعنيا دوكيومياشن لكن وحي هاي تسيد كونكا أونلاين لو وحين كريو يوحي دوكيوميالا سيد لو ديارسن كريو وحول أوني الفيديو بدنا كسول لامو سيد نيتو إن شاء الله وسيد دار كيسين با poursuivre دايراهو بدنا دي كسول لامو هالكين بيجينيا continuer دايراهو ماشي ما تجينا continuer وحنا جينا étape كي وحيابي هنا سوري وكلهم هالكن محنك وراح دينا وده سوري يو ديال لي وحاس إلا بحنيسي كونت فالكاب بجري هدان كب السوقات كب حروح وكلهم بقى ونتوسي ماشي وكلهم ما كبحي كي تبارم donc وحورها كنا fermer la session continuer كونت كي ما كبحي français ولا كبحنا حلقة سيدي هدان وقري لهين wax walba oo maxaa ku raahideen kala dad waxaysatid had iyo jeer ku oolayaan compte-kaagu furan yahay bas dib u baad galaysaa visiteur modern présenter gi اللهم صل على محمد توصل موت présenter les gars تكتيت halkan en ligne obstruction présenter maxaa ku raahideen demande combaram tos amba hadik liangan baa qaadan tos oo registration oo nisi kala liangan hoostan ugu dhigiba maxaa ku raahideen حلقة المهم كوكاد بالكن قشيت واضح يستطيع بالكن محن راهيت حسوسين يسين يسي تولير سامها اوكي هالكنا وحويا وموت باسكي ان دورتي اللهم صل على سيدنا محمد اوكي جو ما قرينا سادوار كيسين با كوكاد دي بوغلا وا بيان جي وحي ان ديمونت كي ان حيستي باي سويس اني غير سيدا مو ديمونت كينا هالكن يولي دونا ادوكا visiteur qui est étudiant qui est cours dans la vie il y a pas là dans votre business online كل كلا procédure automatiquement بلا من l'acte uploading les gars on peut venir se déplacer des biométriques on va se déplacer ici إن شاء الله دولا نيجاتيو خير بدل ما هي رجينيا هل كان وحنا ربي إن بس متصل سيدا لو حيستو demande كا visa de visiteur c'est le c'est en ligne c'est là qui c'est bon c'est le بحني وانا تسهيا وحول بوحيابي انتو قدامي كسو ودا هادلني maxaan ku raahideenay activation musbixiyay formulaire ku aan bixinay televersig inuu aan tusaalka yaabin lagu ridayay insha Allah ka faa'iideys wacan habin wanaagsan hadii habin tahay maalin wanaagsan hadii maalin tahay waqtigeeni tahay wanaagsan insha Allah waxaan rajeynayaa khayr badan ma rajeynayaa sidaa iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh